بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طابت يا ملك استوى الدولة دعالة كجوكتان ومركلة يو برنامشي دين ياد كالسو عبتين ايرو تي في مانتا برنامشي كي نوحو دارين هاي ورايسي ان ليا لندونو الفنان فرحان عدق اما فرحان موسيقى وكمي دا فنانين تصومالية برنامشي كان وحان كسو قادون دونا مدن فرحان يو وفدي كلا اي ودا سعودان او لوان gaari magaalada lascaanood oo ay ka socdaan duulanaada baan lagu hayo bulshada RSSC farxaan waxaan ka wareysan doonaa arrimaha halka ka dhacay wixii uu la soo kulmay iyo dhamaan masuuliyiintii ay wada kulmeen farxaan ku soo dhaw markii kowaad Aero TV assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh madda muslim ee dafaadun joogta ee Aero TV amreeyta lahdida aan aad iyo aad u salaamayaa walaalkay abroone asxaafiga weyn marte inaga xaqab tira mar walba waayaha adduunka iyo waqtiga la joogo ee ummada Soomaaliyeed ku sugan tahay waan ku soo dhawaahay Aero TV aad iyo aad baan abroonaa u maasan tahay soo dhawaynta adigu soo dhawaysay aad ku maasan tahay waayahay mudane farxaan waxaad imika joogtaa caasimadda ummada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho intaa kadib waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo marka koobaad inaad Muqdisho ka tagtaan adiga iyo waqtiga kula socday maxaad ku dhaliyay safarkiinaasi aad ku tagteen gobolada SSC gaar ahaan degmada Lascaanood waxaan ugu dhaliyay Allaah Sharfe Ugaas Abdirashid Ugaas Hoble Ugaas Doodi markan ka wada sheekaysanay mowqifta ama dibta maanta lagu hayo maartay SSC ama Lascaanood halaaga ka socda inaan maartay oo isagu u iman kareen inaan matalo ama aan maartay magaciisa ku hadalo ugaaskeena ayaan maartay istusnay sidaa daraadeed baan u tagay Rashiidna waxaan ugu sii tagay oo isaguna sii joogay garoowe sidaa baan garoowe u tagay markii dambena aan Lascaanood u tagay waayahay ujeedadu waxay ahayd baaqi ugaaska guud ee meelaha Gadabursi ugaas Cabdirashiid ugaas Roble ugaas Doodi uu soo jeediyay ayaad fulinayseen sidaas aan u kartamiyaa waa sidaa waayahay waftiga yaa kugu hoggaamiyay yaa kugu yacni weheliyay waftigaasi waxay ugu weheliyay waalkii Rashiid waayahay adiga iyo Rashiid marka Muqdisho ka wada tagteen dabadeedna waxaa tagteen miya magaalada Garoowe mise isaga Garoowe sii jooga adaa ugu tagay ma isaga Garoowe sii joogay anaa ugu tagay waayahay intaa kadib Garoowe ambaqaadkiinni xageed sii marteen maxaad la kulanteen intiina Lascaano gaarin ka hor bulshada Garoowe joogto oo hal doorka ah ee reer Puntland odayaashooda dhaqanka siyaasiyiinta dhalinyarada cidaad la kulanteen miyay jirtaa kolka hore abrone one warkeyga ama hadalkeyga waan gaabinaynay waanan ururinaynay sababtoo ah waxa weeyaan hawsha aanu soconno inay naga dhicisowdo ayaan diideynay marka waxaan markaan Muqdisho ka tagay in Garoowe tagay ma aan markaan Muqdisho ka tagay aniga ugaaska unbay sugin markaan Garoowe tagayna aan Rashiid isku aragnay sidaa baan ku tagnay maartay Lascaanood marka intaan Garoowe joognay waxaan joognay ba galab markaan tagay habeenimada aroortii baan kalahnay soo marka waxa weeyaan qofna Garoowe marka dambe mooyaan markii hore qof isku maan qaabilin hoteelkan seexday aroornimadiina oo ka kalahay dadkii aan isku xidhnayn ee naqaadayay unbaan xiriirsanayn marka Garoowe iyo Lascaanood waxay isku jiraan 150 kilometer bay isku jiraan saacad iyo 12 daqiiqo 20 daqiiqo loo socdaa isla marka 40 daqiiqo laamiga la saarnaado ayaa bidix looga leexanaya boocane kalabeyn meelo badan bal si maraya marka 6 saacadood ayaan buur jafeynay marka sidaa baan ku tagnay Lascaanood waayahay marka aad Lascaanood tagteen dabcan duulan baa ka socday Lascaanood bulshadeedii dadkii way qaxayeen magaaladii Tacan baa ku socotay bal sawir guud naga sii marka koowaad wixii aad meesha kula kulanteen jidkaagu diidayaa sababtoo ah inay tsunami ku dhacdaad moodaysaa sidaan waayo kolkaan imiday 2012kii Muqdisho ay daaruhu u duunsanaayeen ay dadku u argagaxsanaayeen tii oo kale ese dad maanta aan Lascaanood ugu tagay oo argagaxsanaa ma jirin dadku way faraxsanaayeen ee seeg waxa dumis guryo badan baa la dumiyey
oo duqeyn badan baa ka dhacday marka waxa weeyaan dhaqtarka waan tagay meesha masaajidka waan tagay meeshii guriyo badan oo maartay baalku ku dhacay waxna ay soo garaacayaan ama hubkan ay ku gumaadayaan ummadda marka magaalada albaabada isgaraacay dad ma joogin dadka joogna waxa ay dhalinyar qori wada sidata rag iyo dumarba marka oo faraxsan oo jidbaysan oo iyagu inay maartay culays saaran ay iska dulqaadayaan marka moralkoodu ama niyadoodu boqolkiiba boqol bay ahayd si korkaad aragtid meeshu sida ay loo duqeeyey jidhkaagu diidaya waad ka jirroonaysaa marka an markaan tagay kamaradda ninka kamaramaanka ila socday waxaan idhi dhulka maaragtay la dumiyey anaga duubin sababtoo ah dadka raggan sidan u galaya inaan indhahooga tusno sida maaragtay dhalinyarta muqdisho shabaab marka ay qarax geystaan lugo-an iyo guri dumay iyo damaj maaragtay dhibaato badan oo gaadha hay u tusaan aniga waaye arag waxaan idhi ma tusayo mana arkayo anigu indhahaygan ku arko ee si kamarad laydima duubay marka waxaan tegay meesha maaragtay jamaahiirta taalada daljirka taaladooda ayaan santarka magaalada oo maaratay yaan kamaradda halkaas kaga duubay oon dadkana kula hadlay dhalinyarta markaa isoo dhaweynaysay caleemo qoyan igu soo dhaweeyey farxad igu soo dhaweeyey has aan nagu soo wada dhaweeyey aniga inaan ka rashiid oo welibana kolkaa waxaan u tignay garaadadaan u tignay garaad mukhtaar xilli waxay ahayd duhura oo bacsaraa ayaan tignay oo dadku de meelaha labadii iyo saddexdiiba ahayd dadku ay kala wadaan kala joogaan baalkuna wuu socday duqeyntuna way socotay marka layskuma baxaan bay ahayd marka waxa weeyaan garaad mukhtaar baan saragnay garaadada kalena talaf baan ku wada hadalnay oon brojeqda u gaarsiinay ugaaska ka wada wayahay sida aad sheegtay magaalada duqeyn baa ku socotay inta badanna shacabkii magaalada ayay ka qaxeen oo duleedka laascaano iyo deegaano kale ayay aadeen dhallinyaro hubaysan ayaana soo dhaweysay baa tiri oo deegaanka jooga weliba ku faraxsan inay dhulkooga difaacdaan dhallinyaradaasi marka laga yimaado dad kale ood adigu horey u taqaanay oo amaan muqdisho ku taqaanay ama aad siyaabo kale usu taqaanay miyay ku jireen way jireen oo sida garaad jaamac garaad ismaaciil sida waxa weyaan telefonan ku wada hadalo mooyaane isman arag sababtoo ah wanaagga aad wadiid inuu xumaan keena maaha marka nin walba waxa weeyaan wuxuu ku jiray aagga oo nabadgelyadiisa ku sugi karo marka sidaa daraaddeed dadka kale de anigu way wada garanayeen aad iyo aad bay ii garanayeen reer laascaanood se waxaan anagu iswiji naqaanay oo kokaahan saragnay ma jirin okay waayahay dhambaal baad sideen tacsi ah oo aad ka sideen ugaaska iyo bulshada reer awda oo aad matalayseen sidey idiin arkayeen shacabkii idin soo dhaweeyey reer s s c marka aad arrimaha ka hadasheen dhinaca kalena ay duqeymo ka socoto adoo soo koobaya dadku siday u arkayeen safarkiinu safarkeygu wuxuu siiyey nacam dee quluub ku dhex nool baa noqonay iminka ilaa iminka telefonkeygu isma joojiyo yurub iyo maraykan iyo canada s s c dadka ku aftirsada ee ku nool dulbahante iyo dadka la degoo dhan way soo garaacaan saan usoo arkay weli inaan joogo sida waan ka imida baan idhahdaa marka waxa weeyaan dadka boqolkiiba boqol waxa weeyaan niyadoodu waxay ahayd niyad aad iyo aad u fiican soo dhaweyntoodana waxay nagu soo dhaweynayeen qalbi furan welibana ay naga mahad celinayeen ayna lahaayeen walaalaha reer awdal inaan soo garab joogsatiin inaan automatically way garteen ama way garteen inaan anagu aan awdal ka socdo because microphone maan qaadin ama idaacad kama hadal ka hor intaanan meesha ka hadal soo marka waxa weeyaan aad iyo aad bay ii garanayeen wayna nasoo dhaweeyeen wayna ku faraxsanaayeen inay reer awdal broodiiqdooda ama isgarabtaagooga ay u yimaadaan oo ugaaskooga farriinta u yimaado oo garaadada iyo ummadda ku nool halkaa s s c ku nool inuu soo gaarsiiyo aad bay ugu farxeen aad bayna uga mahadnaa waayahay waxaa jira intii aad magaalada laascaano aad joogteen adiga iyo mudane rashiid
dad ka hadlayo ama propaganda ah dhaqaale inaad sidaan oo Muqdisho ka keenteen oo meesha geysteen propagandadaasi ma la kulantay ma aragtay maxaad kaga jawaabaysaa waxa weeyaan de war garaadaa ma jira waxa weeyaan dadkaasoo kale in laga jawaabo anigu Nairobi kama iman anigu dadka u sheegay isma war iskuma hayno ta kale labaad waxa weeyaan aniga mowqif ugaaskayga ka yimiday oo dadkayga ka turjumaya ilaan madax la taabto meesha u sarreeya madaxa la taabtaa ugaaska fikirkiisii aan gudbinaynay iyo dareenka aan gudbinaynay mooyaane waxa weeyaan waxaa la sheegay waxa weeyaan ee propaganda iyo iska nin iska hadlay de aflanacaysitay ugu iska waxaan ka jawaabi karaa maaha waxaasna waxba kama jiraan waayahay waxaynu ku jirnaa qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijkeena maanta aynu ku wareysanaynay Alfal Farxaan Xidig oo iminka jooga magaalada Muqdisho kaasoo ahaa safar ay ku gaadho bixiyeen dhulweynaha SSC iyagoo fariin ka siday ugaaska guud ee beelaha Gadabursi iyo bulshada shacabka reer Awdal mudane waxaa jira runtii intii halkaas joogtay waad la maqashay waa suurtagal ah dhalinyaro reer Awdal ah oo qayb ka ah ciidamada Muuse Biixi iyo Ina Kaahin oo inta badan la sheego in si qaldan loo soo geliyey meeshaasi in badan oo ka mid ahna ay ku dhamaadeen arrintaasi wax aad kala kulantay ama cid aad aragtay ama aad kala hadashay miyey jirtaa ilaa hadda saacadda iminkan kula hadlayo waxa weeyaan waa xeelad military dhalinyartii inaan magacooga shaaciyo maaha waxa weeyaan si gaaran labadeena uga shakaysanaynaa media ahayn marka dhalinyaro iyo telefoonadooda la soo siiyey way dhinteen allah u naxariisto bad waa dhaawac badna way caafimaad qabaan oo way bad qabaan marka inay maaragtay sidii ay uga bixi lahaayeen waana la og yahay waan kala hadlay garaadada iyo ciidanka dib xoreynta ama qudirka jamaahiirta waan kala hadlay diyaar bayna u yihiin telefoonadii waan iskala siiyey kolley marka ay soo badbaadaan ilaahay soo badbaadiyey bay ka warrami doonaan marka isku xidhkaana waan sameeyey takra labaad abroone waxyaalo waxa jira markii ay bay awdal ay arkeen inaan joogo laascaanood oo ka hadlayo waxay dad badan baa ila soo hadlay oo reer awdala oo waagii 1904 markii gumeysigii madowraay xabashidu oo ummadeena halaagay oo bomb gareeyay iskuulkii dadkii u horeeyay ama dadkii soo martay soo garab joogsaday ee baroodiiqda keenay ee laascaanood ama dhulbahantaha ayay ahaayeen soo markaa waxa weeyaan soomaalida waxay yidhaahdeen garabbursigu waxay yidhaahdeen abaal nagu raagay ayaad naga gudday soo markaa waxa weeyaan dad USP bay isku ahaan jireen dad xisbi wadale oo maaragtay taariikh dheer oo ka fog taariikh fog wadalahaa bay ahaayeen marka inay taariikhdii iyo iskaashigii iyo wadajirkii inuu soo noqonayo saamiyihiisii ayay ii sheegeen marka waxyaalo badan oo gobolnimada markii la helayay ee caalamka la taagayay sida iskugu xidhnaayeen ee xisbiga uwada samaysay USP iyo maanta waa waxa weeyaan waa way sashabahaan sababtoo ah in maanta haddana caalamkii dib u dhalasho inay Soomaaliya isku timaado waxa weeyaan iyagaa horena caalamka u keenay oo u dagaalamay oo gaalo dalka kusoo duushay maratay daraawiishta oo ula baxay oo ka daafacay dalkeena gaaladii kusoo duushay oo waa dadkii ugu horreeyay Afrika diyaarad lagu soo weeraro waxaad oo taariikh la iloobay sida inaguba taariikhdeena aanu iloobnay taariikha badan oon lahayn ee awdal fanka dadka ugu horreeyay rag iyo dumarba waxay ahaayeen ee awdal waxaan ugu sameeyey ayaanan isfahanina magaca baan ugu sameeyey Burma xaafad la yidhaahdo maaragtay Siberia iyo xaafada la yidhaahdo Kuwait labadaba Cabdisiinimo iyo Qadii Jabal waan ugu kala bixiyey in la hirgasho marka waxa weeyaan reer laascaanoodna ama maaragtay dhulbahantuna ma sida aan inaguba aan u daayacna taariikhdeenii iyo soo jireenkeenii iyo adal empire iyo firteenii aan u daayacnay bay iyaguna u daayacaan maaragtay diyaaradihii Ingiriiska ina maaragtay buuhoodle ee laascaanood iyo taleex in lagu sameeyo weliba taleex diyaaradihii Ingiriiskii ee ku duqeeyey ina lagu waxeeyo
وتاريخ أمد الصومالية إليها أو ديوان كشان إن إن دبلو صورديسو أو أورك لوجه فو أو تاريخ لا أنكو فانو وواجب نصارن مركا وانكو بورينا يا إني مارت الرئيس سي أي مارت دوكو يشان تاريخ ذا دوغ تاريخ ذا وين أفريقيا كم وقتا إليهين إن موجيان ويه قبي ودن بيه برنامج كأيان كتجنا مدن واحد جتة مجال هذا مقدسه مقدسه واحد كسيجن مرح يحل بنا بدم أو كسر جدول قبل هذا سي جد بورسي ديجان كان إما كدجال كل قوة إس سي وحال فيلا يا إن أرين تودو أي دقول وصار ما دونتو بوش نسيت الصادلنا رئيس سي راعي دونتو مامور كلا بحيس مال الآن وحوكو نيايرة يا أما وكون يتسيني أي إنه دولان كلا كو قادر دلوينها سي قلبتك محا أرينتها أوغر دول يالله حلبانا ده مقدسة جوغو ما كبرا رسيهين دولان كاسي إيجو نحاكا قصو فولة وحمد كلا هذا الشين ميجر تايس عرق أرينتها كور أبرونا وورفي عاويا وسؤال مهيمة لسويديو ورتو حويا تاليس كاسي قبل كيسا داي تاليس كاسي hankar sigtambe oo dib maratay meel intuu isku aluusiyo ama uu hankal taago oo yiraado dad baan xasuuqaya kale uma maleeynaa inay u soo tagayso awoodana ma haysto taliskaasi waqtigiisa gabkiisa uu dhacay waxa qura ee loo baahan yahay in maratay laga tashado gabalkan dhacay waagaam soo bariyaya siduu noogu bariya maxaase inooga tala maxaan ku tala galaa marka waxa weeyaan inay maartay outer state SSC way tashatay waxa dhisatay aasaaskii soddon nin oo maartay iyo garaadadoodii iyo maartay xuqashoodii baa tashatay oo beyskii ama maartay aasaaskii ugu dhisan yahay waxa weeyaan ninka sugayaadmaya sugi waxa weeyaan waxa hawsha uu hadhay nin ninkay ku hadhay ku hadhay ee awdal ayay ku hadhay dibiilay awdal iyo salal ayay ku hadhay inay iyaguna ay wada tashadaan isku tashadaan maartay gabalkan dhacay waagan baryaya inay maartay u diyaar garuuraan sidii ay maartay hawshooda ay iyaguna uma malaynayo boqolkiiba boqol waan ku kalsoonahay sida maanta laascaanood loo galay inay buurano ugu dhacayaan sababtoo ah waxa weeyaan kartidaana ma haysto awooddaana ma laha taasna ma dhici karto maadaama iminkaba maxkamadu tegayo oo maaratay maaratay una qabatayn la wada saaray oo maaratay adduunku soo fagashay marka waxa weyaan annaga waxa noo sii fududaanaysa inaan halkan ka ololayno ragga maaratay ina matala ee magaceena ku matala hadday wasiiriyiin iyo hadday yihiin maaratay xildhibaano inaan laga tashado oo sidii amison hadduu dhaqdhaqaaqa samaysid uu yiraahdo daadintuu kusoo gelin baa la iska moosaa inaan mooska aan samayno oo maanta dhegaha adduunku ugu furan yahay inay meeshii nabadda ku faanaysay ama nabad baan haynaa odhanaysay hay halaag ummadoodii hay cuntay curigu caruurtiisa isaga cunaa marka curigan meesha jooga dadkiisii buu cunay annaga intuuna noo soo tallaaban biyo daadintuu kusoo gelin baa la iska moosaa waan iska moosaynaa hawshaas waxa u taallaa ee awdal bursiga u taala dhiga bursiga inuu tashado waayahay baaqa ugu dambeeyo waalidiinta inamadooda dagaalka la geeyey ee inta badan dagaalka ku dhamaadeen baaqa aad u direyso muxuu yahay baaqa aan u dirayo waxa weeyaan intii dhimatay maaratay hadday geed bursi tahay iyo hadday dhulbaxanto tahay iyo hadday isaaqba tahay intii soomaa maanta waqooyi galbeed xalaagaasi maaratay ninka gabalkiisu dhacay oo dabka ku shubay oo dhibaatada u geystay ugu dhimay kaa dhimay weyaan inay ilaahay maaratay u boogadhayo intaa daawacantay intii dhimatayna allaha u naxariisto waxa weeyaan dee dad anka xaqdaran dadka maanta ssc ama laascaanood ku nool dad xamas dhalinyar iyo umad caruur joogtay ina dadkii cashuurtooda hubka loogu soo iibinayo dareyska lagu siinayo mashaarka lagu siinayo inay gumaadaan caqliga ka teliyay caqli maaha waa gabal dumay waa gabal aan soo noqonay taariikh madow oo soomaali maanta baa lagu qorayo weyaan tiin badan baa la odhanayay lafa ay sidan jireen la odhan jireen waa lana dilay waa sidan haddayna ahaayaan ma jirto maanta se social media
مرت كلمة دي لتوريس كده قفتي لدلي هيا ما أنت مرت واضحة ولا هيا أو تاريخ الجشي قولي يتكلم حين مركاو حويان بيني ورا مركاو مدة ومدة دتك أي دتك بنتنا سميري إمام بن لهاي ده وحويان هلاقة كل عين ما أنت لسعانه عروتو دي لغو هلاقي ومبيكوين هنا وحويان ده كمديهين مركا انت لما توح الله الله نحرسته والد كان وحرك بارت إنه إلى هاي سمري إيمان كسيو لما انتين لأن يا رب ضنوا حاجر الرئي أول ستيد أو دوني إني خيرية دسكر رغان أو دب لا عريو أول ستيد ما حاد كوا أيقا وقباقي ساكبا كبدي كواسي وحويان إنك انت أنكسوا النقضي رخلقات في عام بيدا ليرتا قدئي دبت بالوضاء وحويان كمهر دعيو حول بضن باسوحدة وحرجين يا إن قردة لغا كعي بيا أوضل هدي أول هود جيرين إن إنه واجو واجو حتى نبدأ نكرون نقصو بريو أو مثلا ما مودي أنا قد مركا وإن كديار كرونا سنسامي هيجي يرغاقي نينا ويسعدان كهرباء ماي أو شاسي والله فوجين يهي وانا لو وانا لسوق يهي وانا لقى وضع تشدا إلى هنا طريق التوسم هنا مريو وش وش تمدنا إنك إن إلى هاي إن سوق سيد إن شاء الله أديات بعض ما صنعته كسوح وها الفنان فرحان هدك فرحان موسيقى وانكور السنة اللي سجل وفتي وكمل آه ودوان تجمع مقالات لسعانه فرحان أما دمبال نكسي ذي واسك جود بله جد برسي مدن فرحان أديات بعض ما صنعته ولكن أديات بعض ما صنعته هل كقوت وحن كلنا هيدال ونكسن أتكع والله ودي السداد تاريخ بدن نواد هيسا هل كسيوت وقوم بليان يا سلام عليكم وهجاك انت ايان كسوف ميرنا برنامج كينيغار كاها دمان داوديا شاقدرين تلا اونلاين كوكو جرا يكو سوغل دونان وحاندو